waxaan u mahadcelinayaa dhallinyaradii iyo waxgaradkii ka soo shaqeeyey munaasabadan sanad guurada Puntland. waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Puntland saad ogtihiin aas-aaskeedii waxay dhiig joojin u noqotay markii dowladda dhexe Soomaaliya burburtay. kumanaan milyan intaasoo milyan oo qof oo Soomaali ah in ay maamulka Puntland run ahaantii isha kali ah oo u irmaan ay noqoto dekedda magaalada Boosaaso oo kiishka bariiska iyo kiishka safarta ay ka soo degay dekedda Boosaaso uu soo gaaro ilaa Hiiraan, Koonfur Galbeed ilaa gobollada dhexe. aasaaska Puntland walaalayaal marka la leeyahay Puntland waa hooyadii federaalka ma ahan magac iska yimid, waa magac maamuus ku yimid, ma ahan magac iska alifay. waxaan oran karaa way u qalantaa hooyadii federaalka maadaama burburkii ka bacdi ay Soomaaliya u noqotay hooyo malaayiin qof oo Soomaali ah. waxaa soo martay Soomaaliya in budgetka kali ah oo Soomaaliya dowladda federaalka maanta ay budgetkeedu aan ognahay meeshu marayo ay budget u ahayd dekedda magaalada Boosaaso shilimaad ka soo baxa iyo wax yar oo deked Puntland ay isku celceliso inay dowladda Soomaaliya maanta ay meesha ay marayso ee laga soo aas-aasay. marka hooyadii federaalka waxaan leenahay hambal iyo caawo aad iyo aad waa mahadsantihiin soo qaybgalayaasha mar labaad iyo saddexaadba. waxaan u yeerayaa odayaasha dhaqanka markaan Maxamuud Ibraahim Gaaci ankalka haleelo soo dhaweeyo si waa rubacada run ahaantii u soo joogay aas-aaskii Puntland ahaana maanta laftabarka Puntland dadkii ay markii xaaladda xumeyd gobasha u fariistay. waxaan leeyahay soo dhawow Gaaci. xafladdan dhallinyaradii iyo ikhyaartii iyo gabdhihii isku soo dubariday ee caawa halkan isugu kala yeeray aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gabdhaha iyaga quruxda badan ee caawa halkan ka muuqda dhallinyarada oo sharafta mudan iyo ammaanta iga mudan inaan ammaano. intaa ka bacdi waxaan soo dhawaynaynaa oo si kalgacal iyo sharaf uu ku jiro sanad guuradii 24aad 1 August ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland la yiraahdo. maamulkaas siduu u sheegay xiriiriyuhu dhiig joojin buu ahaa. wax badanna wuu qabtay, wax badanna arrimaha Soomaaliya waa ka qabtay. degaankii uu ka talinayay iyo ummadii meesha ku noolaydna wax badan buu u qabtay, wax badanna waa u dhiman yihiin oo waa ka sugaynaa hadda in la qabto. aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa maalinta iyada ah, waana sharfaynaa. waxaan rajaynayaa inay joogto noqoto oo ay maaragtay xafladeeda maalin walba Agost kasta 1 la dhigo. intaas ka bacdi soo dhawaynteeda waxaan fariin yar u dirayaa madaxda iyo maamulka Puntland sharafta leh. waxaan leeyahay waad ku ammaanantihiin waxqabadkiina iyo sidii ummadiina wax ugu qabateen. wax badanna waa idinka dhiman yihiin oo waxaan leeyahay hawlkama daalooyinow ciddii wali waa hayaan. waxyaalo badan baanu ka sugaynaa, isbeddel badan baanu ka sugaynaa. adduunka ilaa hal is maqlo waxaan u maleynayaa sheekadu inay badan tahay meesha. sheekadu inay badan tahay u malaynayaa. adduunka waxa weeye degmo kasta hadda South Africa baan joognaa waa ogtihiin tuulada ugu yar iyo caasimaddu servicekeeda iyo arrimaha ijtimaaciga ah waa isku mid waay. dalalka qaar badan oo Afrika ka mid ah iyo Aasiya iyo Latin America
oo waxaa jira lagu magaaleeyo caasimadaha oo wareegta laga dhigo oo gobolba mar la geeyo si u dhismo oo caasimad u noqdo marka waxaanu ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed waxaan ku wacyigelinaynaa in ay deegaanka ay Ilaahay ku abuuray ay degan yihiin ay iimaansadaan inay wax ka qabsadaan in ay dhistaan iyagoo haddana xeerinaya midnimada Soomaaliyeed iyo ummadnimada Soomaaliyeed iyagoo qayb ka qaadanaya dhismaheeda iyo iswaafaqeeda iyo dib u heshiisiinteeda iyo waxqabadkeeda degmo walba iyo gobol walba inuu dhisto deegaankiisa iyo dhulku ku nool yahay oo uu maaragtay uu wax kala soo baxo aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa khiyaarta halkan isugu timid caawi sharafta badan ee quruxda badan warkana intaasaan kusoo gabagabaynayaa waa mahadsantihiin shukri sayid cabdi shukri garaadka leela soo dhaweeyo waa garaadadii iyo odayaashii dhaqanka ee Puntland runtii ee u soo gogol fariistay markii xaaladdu xumayd xaqiiqada dhabta ah odaygeennii rugcadaaga ee siyaasiga ayaa inooga sheekeeyey xafladan iyo nidaamka ay ku socoto iyo ninkan dhalinyarada ah oo aanu aqaano gudoomiyaha dhalinyarada Johannesburg oo aad iyo aad isagana ma aragtay u mahadsan xaqiiqada dhabta ah markaan idinka sheekeynayo kulley macrifadu way fiican tahay meel walba oo laga hadlayo anigu 1995kii ayaan tegey Garowe iyo Puntland dadkii hadda uu ka sheekeynayay walaalkeen ee lagu soo dhaweeyay ee meesha deganaa ee dagaalkii eeriga Soomaaliya markuu ka dhacay halkaas tegay ayaan ahaa waa dad iyo dal ninkii tagay ama ku noolaan jiray xaqiiqada dhabta ah ninka barta reer Puntland ama caasimadda taga waa meel aan dadkeeda iyo dalkeeda joogistooda aan laga dhargin weyn aad ayaan caawa habi ugu ahay waxaan u malaynayaa wajiyada dadka waa isku cusubnahay intaas weligay in badan ma tegin xafladaha laakiin tan caawa waan go'aansaday inaan weliba odhaah qiimale ka jeedsado marka waxaan igu wacan meeshaas dadka degan iyo dalka ayaan aqaanaa waxaa weeyaan xaqiiqada dhabta ah waxaa weeyaan Puntland waan soo dhaweynaynaa 24 sanad guuraheeda boqolkiiba boqol aad ayaan ugu faraxsanahay waan soo dhaweynaynaa waxaa weeye intaas waa iga shirka iyo dalka iyo dadka dhiganaya xafladan qiimaha badan midda kale wax yar dadka madaxtooyada Puntland ah ugu horeeyo madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay hambalyo waa rugcadaa siyaasi ah sida ogtiiba in badan doorasho kasta oo wadanka ka dhacda inuu soo istaago weey waxa weeyaan waana u hambalyeenayaa xilka waayana Ilaahay ha ku xiltiro ku asturo Ilaahayna ha ku guuleeyo inkastoo xaqiiqada dhabta waxay iska jirto markaan kaftayo ku daro anigu aan nabad iyo nolol ahaa feeskeygii hore ahaa wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan anigu aad u taageersanaa laakiin waxaan cidna ka qarinaynin oo sikinkaygu ahaa ama sikinliyaygu ahaa Maxamed Siciid Cabdullaahi Deni ayaa sikini ahaa xaqiiqada dhabta markaan aan ka turjumayo marka nasiib labadii nin taageeray oo ku guuleysan waayeen marka ayagana meeshan xafladan qiimaha badan caawa hambalyo khaas ah ayaan Siciid Cabdullaahi Deni uga diraya oo leeyahay hambalyo si fiican ay u soo daadiyeen meel fiican ayuu keenay insha Allah marka wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu barakallahu fiikum idinkuna ha ka daalina dhalinyarada in aad mar walba 21 maxaan ku dhahay Agosto kowgeeda inaydan ka daalin
in aad noogu soo celcelisaan maaragtay xafladda puntland hooyada federaalka inaad in badan noo dhigtaan dhallinyaradu ina ka cajisin weliba waxaan rabaa inay sidan ka shidnaato aad iyo aad marka wabilaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markaana waxaan rabaa inaan nay soo daayo codkii madaxweynaha oo lay soo diray madaxweynaha waa la hadalnay shir ayuu ku jiray marka si leefu rabe noogala qayb qaato oo kool caadi ah laakiin waqtigaas ku kala masaabixi waayey iyo xilliga xalfaddu online noo noqonaysay iyo xilliga isagoo xagga meeting kale uu lahaa marka codka madaxweynaha ayaan ii shidi doonaa kabacdina barnaamijkeena aan sii gudgeedi doonaa waxaan ku faraxsanahay in la soo qeybo kulankan caawinayay aduunyadiisa maalinta kooda oo sida kusoo wareegta asaaskii puntland waxaan rajeynaynaa guud ahaan idinkuna inaad nabad iyo horumar ku noolaataan ilaahay iyo dadka ka timaadeen aad talinkii wanaagsan dalkii wuxuu ku yahay marxalad adag oo dhinaca abaaraha ah iyo maciishada iyo kororsiisa dadka ardayda waxaadinaysan se dhici karto waxaan rajeynaynaa marxaladaha barobadiisa ku guuleysay waxaan rajeynaynaa ardayda samaystaan dadkii wanaagsan si gaargaara si gudba sanadka guud ahaan meel kasta oo waxaan rajeynaynaa insha allah sanadkan sanadkiisa inaan farxadda intaa ka badan ku wada dhiigno niyo aas-aaskii puntland oo ay ka soo wareegtay 24 sano runaantii 24 sano ka hor dadkii puntland aas-aasay oo bundiga u ahaa waxaan filayaa inaysan ku khasaarin oo ay soomaali badan ay macnaha u noqdeen role model oo waxaan leeyahay intii dhimatayna ilaahay ha u naxariisto inta noolna ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo cimri dheer iyo caafimaadna allah siiyo oo ay kow ka yihiin madaxweynihiinii hore mudane cabdullaahi yuusuf axmed boosaan ku noolaa anugu markuu madaxweynaha puntland ka ahaa sidoo kale cadda muuse markuu madaxweynaha ka ahaa boosaan joogay marka puntland is a half of my side waaye oo dadkayga ku nool si gaar ahna waxay dhahaan reer mudugu geel jire geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa degmo ayaan ku leeyahay liyaada saaxo oo faamilku dego marka iska barta dhinac baan puntland ka ah waa raranaa caawa markaana waxaan rabaa inaan u yeedho suldaan ibraahim oo ku magac dheer suldaan ibraahim qaxwo oo ah runaantii nin soomaaliyeed oo xambaarsan dhaqanka soomaaliyeed markii la yidhaahdo south africa iyo soomaalida kaleba mudane suldaan soo dhawow بسم الله الرحمن الرحيم عاو waxaan u maleynaa xafada odayaasha waa laga ilaalin dhalinyarada iyaga ay subaan insha Allah marka waxaan waa baliyeenaa dadka soo diyaariya dadka xafladan quruxda badan hoolkan quruxda badan soo ka soo shaqeeya gabdhaas sida quruxda badan u labisan aad iyo aad ugu mahad celinayaa warkina ku dheeraad mar dhalinyarada iyaga maanta xaflada iskale odayaashina taa waqti gaaban noo sheegay marka dhalinyarada iyaga xafladooda waxay rabaan caaw inay muujiyaan insha Allah hooyadii federaalka amba hooyadii Soomaaliya haddaan dhaho amba hooyadii federaalka runtii aniga meel weyn ay igaga taala waxaa xusuus badan idin xasuusinayaa dadka meesha u qaxay amba dadka meesha u barakacay maanta beeshaan ka soo jeedo caruurtii meesha ku soo kortay maanta wasiirro waaye waxayna wasiir ka yihiin hirshabelle wasiirkii laba wasiir oo meesha kusoo kore kusoo waxbartay haddaan magacyadooda idiin sheego ismaaciil soomane iyo shaashaah waxay kusoo barbaareen kusoo waxbarteen puntland marka waxa ugu yar ay qabteen waxaa waaye hooyadii federaalka intaasaa ugu yar wixii kalena waa kasii weyn marka hooyada federaalka waxaan leenahay hambalyo aadan ugu hambalyeenaynaa dadka Soomaaliyeed saa u soo dhaweyseen ambasaad aad u garab qabateen aadan kaga mahad celinaynaa hadda madaxweynaha waxaan u direynaa aadan mahadsantahay
aad iyo aadan kuu soo dhaweyn aad iyo aadan xafladda ugu farxsannahay waxaan ku leenahay jiro joog intaasi oo nabadgelyo salaamu calaykum
sidii puntland ugu macaanayatay maasha puntland haddaad maqasho waxaa kugu soo dhacaya udug iyo caafi haddaad haddaad puntland aa aragtid adigana macnaha axmaraasta ayaa yaabay annaga hore u yaabnay soomaalida dhan ayaa yaabtay reer South Africa ayaa